mahadsanahay wasiirka gudoomiyada maanta halkan igu soo booqday anoo dalkayga ku soo laabtay hooyo aadan ugu faraxsanahay shahaadada sharafta leh aan ku gudoomay dalka Ethiopia African Union-ka taasoo u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed shacabka waxa dhamaan waxa ugu mahadcelinaa shacabka Soomaaliyeed garab istaagood iyo dowladdeeda federaalka iyo waxa aad ugu mahadcelinaa oo gaar ah wasaaraddeeda deegaanka isbeddelka cimilada shaqaalaha joogo aad wada shaqeyn muddada gaabneed wasaaraddan ee jirtay oo halka sano ah shaqada qurxoon ay ka qabteen taasna shahaadadaas keliya waxa waaye wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed soo hoyatay waa aad iyo aad ayay kugu mahadcelinaa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay insha allah waa bilowga waxaana rajeynayaa insha allah dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedu biladahaas in ka badan iyo in ka weyn insha allah inuu soo hoyatay ilaahay idinkiisa aad iyo aad u mahadsantihiin.